قدوميها دقم حدوديت كد الرخص نحمد عبد الله قاب يومي أيامرو تلفشن كعالمي RTN كلها لا يقودها مقالة برعوك وربحيي حالة نولاد يددك كنول ديغان كاسي إساقو سيدو كلان أشياء تدوبات كني قده سيني چران تترادو دوغاري سوي لاشان قفو وغير يودي حالة دادك أبارت كجرت ديغان كاسي در رخصي إيا سيدو كلا ديغان ده هوسي مادا إساقو قدوميها دقم داسنا باقادك دراي إن للاسو غارو قرمدك ديغاه تدك كنول ديغان كاسي magacaygu waa axmed abdullahi gaab yoomi waxaan gudoomiyaha degmada ruqsi halkan maanta aan ka soo hadlayaa ee aan ku kulmi qolada wariyasha ay waa burco oo aanu imi qeyr dhaan dhab ah inaan hawada u mariyo dhamaan cidii wax daneeyaysa xukuumad ahaan iyo jaaliyad ahaan iyo dadweynuhu wax haystaba oo ah in dadka aan kaga imi oo runtii deegaanka degmada ruqsi oo dhimashada imka ay ku soo korodhay oo tarabtar maanta u dhimanaya kuwii u dambeeyay laashay soo ay dhinteen oo nin saaxiib ciyaala u ahaa oo isagii caruurtiisa dir qulub gaari caruurtiina oo biyo lagu qabtay nafaqo waxaan leeyahay dadkaas aan gurmadkooda meel fog inaan sii daayo iyadoo aanay ugu kalifayn inaan wax la jacayl ama wax la doon ama zaaid u doon midna aanu jirin ay xaalad dhaba tahay markii ugu horeysana ay tahay ee arinta ee aan telefishintan soo taago suucan uga warbixiyo wax ay kalifi waa war dhaba oo maanta jira oo aan leeyahay xukuumad ahaan hay-ad ahaan wixii islaam ee wax bixinaya jaaliyad ahaan wixii islaam ee wax haysta dadka aan ka nimi runtii waxaan qabaa maanta haddaan degdeg gurmad loo siinin inaan dadka sida xoolaha ay u dhimanayaan oo ay u maran doonaan haddaan degdeg loo siin waxaan aad iyo aad hawada u marinayaa ama aan ku buurinayaa xukuumadda inay si gaar ah iyadu maadaama mas-uuliyaddu inaga ayna saaran tahay in dadka loo soo gaaro oo aan waxba gacanta ku hayn waxa la waxay gacanta ku hayaan aanay jirin haddii la soo xarinayo haddii halkood wax loogu qabanayo dadkaasoo aan laba qaybood qayb Soomaaliland ma ka wada degnayn iyo qof Soomaaliland oo hawdka sare degreed oo xukuumadooda iyo dadkooda inay soo garabsadaan ama ay u baahan yihiin aadaan u soo guuray oo meesha u soo digi labada qaybood bay isugu jiraan arrinkooduna waa caanka aan sheegay mid dab ah aan oran karo waa xaalad haddaan iminka aan afraad ka soo socota aan loo sugin wax oo oran karo sida xoolaha ayaa midkood u daatay shantii qof ay u dambeeyay iminka afartii casho u dambeeyay ayay dhinteen sidaan horeba idin sheegay in baa iminka maalin shalay maalin hore dhintay oo shalay tahay ninkaas shan caruur buu lahaa biyo u doon buu yiri markuu laba meel ka soo socday buu dhexda ku dhacay biyo la'aan buu dhintay kuwa kale dhimanayana waa caynkaas u kale laakiin awal waxaanu sugnaa ilaahay la kaashada oo waxba warbaahinta ka sii deynna dad baa raadi gaajo dhimanaya laakiin wayna dhanka kale xaaladda adag ee aafada abaartu sababtay ayaa waxay saameyn ku yeelatay guud ahaan dhulka geeska Afrika isagoo meelaha qaarkoodna ay kaba dilaaceen xanuunka shuban biyoodka oo halis ku haya dhulka ay abaartu saameysay maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga RTN magaalada burco